Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wanaagsan xiyaarteena meel kasto aad joogtaan duhur wanaagsan ku soo dhawaada. Muqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusub tahay daawada fadlan subscribe noo saar si share gare saaxiibadina la wadaaga. Qodobka ugu horeeya aan ku eegi doono barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa mowduuca ku saabsan finalka koobka UEFA Champions League oo City iyo waliba kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ciyaari doonaan, waxna lagu qabanayaa waddankaas Istanbul sida qorshuhu ahaa, laakiin warar badan baa laga qoraya arrinta ku saabsan in laga soo guuriyo halka isla markaana la keeno gudaha waddanka UK. Sababta ka dambeysa iyo muran sidaas ayaan markaa ka hadli doonaa. Marka la eego mowduuca finalka koobka UEFA Champions League, markii hore wuxuu ku bilowday sheeko warbaahinta kaliya ay hadalaysay, kaliya warbaahintu inay lahayd waxaas baa dhici doona, sidaas bay noqon doontaa waaka iyo si la mid ah. Laakiin daqiiqada ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa, sheekadu waxay u muuqataa mid sii dhaboobaysa in markaa finalka koobka UEFA Champions League Ataturk Stadium garoonka Olombikada halkaa laga soo wareejiyo isla markaana la keeno gudaha waddanka Ingiriiska, gaar ahaan garoonka Wembley. Ingiriisku wuxuu ku doodayaa laba arrin ayaa u soo. Midda koowaad waxay tahay Ingiriisku inuu leeyahay waddankaasi Turkiga waxa markaasi aada ugu faafaya corona. Waxay diiday markaa haddii iyagu halka ay aadaan oo shaqaalihii iyo waliba markaa naadiyadii shaqaalaha xidigahoodii iyo waliba dad badan oo taageerayaal waa labada naadi markii halka aadaan, Ingiriisku waxay ku qasbeen soo noqoshadoodu karantiil inay galaan, sababtoo ah waddankaasi waxaa lagu daray liiska qadka casaanka ee markaasi red list la yiraahdo ee waddamada ugu halista badan ee looga digayo dadka muwaadiniinta Ingiriiska u dhashay in ay iyagu markaa u safraan isla markaana aysan soo mari karin dadka kale marka halka ay soo maraan aan loo ogolaanayn gudaha waddanka UK inay galaan ama ugu yaraan karantiil ay marayaan. Marka 14-17 ugu yaraan marka shaqaalihii Chelsea taageerayaashii halkaa tagay iyo waliba waxyaabo badan oo markaas iyagu ay samaysan lahaayeen ay ka baaqdaan isla markaana caqabad ay ku noqonayso karantiilkaasi, waxay ku doodaysaa marka dowladda waddankaasi UK inaanba loo baahnayn dhibaatadaas inay dhacdo, sababtoo ah waxa ciyaaraya waa naadiga Ingiriiska. Cushaaqda markaasi iyo waliba taageerayaal fara badan baa gudaha Ingiriiska ku xaadiri karaya. Dhowaan waa loo ogolaaday markaa taageerayaashu inay soo fariistaan garoomada. Dhammaan mawduucdaas waxay keeneen marka Ingiriisku inay ku doodaan inay yiraahdaan Wembley baa lagu qabanayaa, kooxuhu waa Ingiriis, shaqaaluhu waa Ingiriis, ama gudaha waddanka UK bay degiin. Sidaas daraaddeed maxaa keenaya ama sababta keenaysa markaasi ama loogu baahanyahay Turkiya in la tago karantiil marka laga soo laabto la galo waa laga maarmi karayaa. Marka sidaas bay ku doodayaan horto reer Ingiriis. Sidoo kale Boris Johnson arrinta labaad oo isagu raanka ka dhiganaya waxay tahay waddankiisa dad fara badan oo muwaadiniinta waddankaas ama xitaa kuwa degan waddanka ayaa la siiyey markaasi luqaaxa ama markaa tallaalka loogu talagalay ka hortaga corona, isla markaana Ingiriisku waa dardargeliyey dad fara badan baa qaatay, waliba xitaa waddamo badan oo Yurub uu ka hormaray. Waana waxa keenay markii la yiraahdo gudaha waddanka UK tallaab weyn buu u qaadayaa Boris Johnson iyo waliba tiimkiisa in waddanka UK loo soo wareejiyo garoonka Wembley lagu qabto finalka UEFA Champions League. Labada Turkiga ku faafayay corona iyo waliba iyaga oo markaasi ku guuleystay in muwaadiniin fara badan oo Ingiriisa ama dad kale oo ku nool in tallaalka in badan la siiyo waa sabab kale oo keenaysa marka Boris Johnson marka wuxuu ku dadaalayaa sidii Turkiga looga soo wareejin lahaa. Caqabaduna way sii kordhaysaa oo reer Turki aad bay u dhibaatoonayaan haddii markaasi laga soo wareejiyo. Waxaana arrinta ugu weyn ee leeyahay kooxuhu Ingiriisa, kooxihii markaas taageeraysha cushaaqdeedu iyo waliba taageerayaashii iyo waliba xitaa shaqaalahoodii oo gudaha waddanka Ingiriiska kuwada sugan waxay keenaysaa marka in Ingiriisku ku doodo in usafridda halkaa laga baaqsan karayo, iyaguna dhammaan waxba aysan markaa ka qasaari doonin gudaha waddanka UK ciyaarta lagu qaban karayo. Adigu maxay kula tahay, ma qabtaa gudaha Ingiriiska lagu qabto mise halkii loogu talagalay Turkiga? Dabcan naadiga kubadda cagta Juventus waxaad arkaysaan sheekadii Cristiano Ronaldo iyo waliba naadiga Sayidatul Cajuus, marwadii duqda ahayd iyo waliba wiilkan guurkoodii cishqigii ubaxay sudhiibkii inuu soo dhammaanayo Ronaldona uu isagu qaadanayo xilareedkiisii ugu dambeeyey. Dabcan kulamo yar ayaa ka haray saddex ayaa la tilmaamay inay yihiin. Juventus waxay tahay mid hadda ku sugan boos aan ahayn booska looga soo baxayo koobka UEFA Champions League. Macnaha kulamada hore naadiyada ka sarreeya ee Milan iyo waliba midda kale ee markaas iyadu Napoli iyo tan kale ee Atlanta hadday wada badiyaan, macnaha waxaad arki doontaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus inay noqon doonto
naadi marka xilareedka dambe khamiisayn doonta macnaha in Europe League Cristiano iyo waliba saaxiibadiisa ay ka ciyaaraan horta Europe League xilareedka dambe waashidnaan doona Europe League aad ku arkayse ka war naadiyada waaweyn oo ay ka mid tahay Juventus oo ay Ronaldo ha wadata iyo Liverpool oo aad ku arki doontid oo markaas ay kala booteen kasto ay dadaalayaan iyo way dhici kareysa marka Juventus buu dadaalaysaa marka kooxaha waaweyn ayaad ku arki doonta horta Europe League kooxaha badan ma marka wadada in ka soo raaci doono Champions League marka ka soo hari doono kaalinta saddexaad soo gali doono waaweyn markayduna caqabad kale way noqon doontaa iyo xilareedka dambaba Europe League ayaaba Champions League labaad noqon doono aad loogu dhibaatoon doonaa hadii aan ugu soo noqono arinta ku saabsan Cristiano Cristiano isagu hadda waxa uu muuqdaa mid Juventus banaan ka istaagi doona sababtoo ah ma ogolaanayo isagu inuu ciyaaro xilareedka soo aadan koobka Europe League wuxuu leeyahay maaniga ma Europe League baan ciyaaraya wayhiigu intan aan soo qaatay min Sporting Lisbon ilaa United ilaa nadiga kubadda cagta ee Malaki Madrid ilaa Juventus macquul ma habu isagu leeyahay hadaba dooqo kala duwan buu haystaa kooxo badan baan u baahan waqtiga haddatan dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United waxa raadinaysa wariyahan laakiin lacag jaban bay ku heli kariyaan xitaa mushaaradkiisa xogaa qaali ah nadigu way awooda laakiin nadiga kubadda cagta PSG oo kaliyad waxay helaysaa marka wariyahan hadii ay qaadato waan fici doonaa marka labada naadi hadda ugu dhow Europe maadaama isagu uu san doonin inuu isaga tago xitaa waxa soo baxday markaasii in Sporting Lisbon in iyo halka uu aadi karayo samarkana halka qoyskiisu ay daneenayaan inuu aado laakiin wararka sidaas ay warbaahinta tabinayso aad ba u yarihiin mana badna marka leego marka PSG ay u badnaan doontaa ninkan Icardi inuu bedelo Icardi Juventus buu isagu aadi doonaa caqabad bayna ku noqon doontaa naadiga kubadda cagta Juventus in markaasi Cristiano uu ka tago kadibna Icardi booskiisa ay ku buuxiyaan geesta kale mustaqbalka xidiga Jadon Sancho baryahan aad buu markaasi sheekadiisu u sii kordhaya ninkan su'aal baa la weydiiyay waxa la yiri mustaqbalkaaga inooga waran miyaad ka tagi doontaa kooxda kubadda cagta Dortmund miyaad adigu markaa xilareedka dambe ka ciyaari doontaa naadi aan ahayn Dortmund isla markaana Jarmalka ma isaga tagi doontaa inta jawaabtiisu aan gelin waxaa jirtay ninkan heshiis dhanka afka ama shafay waxa loo yaqaan oo afka ama mabda'iya ay wada gaareen oo mabda'i ah macnaheedu inay afka ku heshiiyeen oo hadii dalabka sidaas u yimaado adigu aad baxaysa macnaheedu anigu waan baxayaa kooxda baan ka tagayaa hadii qiimaha la keeno Dortmund dhowr jeer bay sheegtay in markaan heshiis dhankaas uu isagu jiro isla markaana Jadon Sancho dalabka macquulka hadii uu ka yimaado waa la diri karayaa baa leeyahay Jadon Sancho aad buu uga duwan yahay haala marka la eego sababtoo haalan isagoo markaas xiliyareedkan waa aragteen oo waxa uu ka sheegayo ninkii wakiilka u ahaa sida uu u hadlayo uu mar walba u cadaadinayo kooxda cagsiga Jadon Sancho la wakiilkiisa ayaan hadal wala isagaan hadal ninka mar walba waxa arki jirtay isagoo aamusan isagoo caqabado badan aan sameeyneen isagoo naadiga markaasi sheekada shib uu ku xalinayo samarkan hadda xitaa marka la weydiiyo wuxuu yiri aniga ma garan karayo hadii aan baxayo hadii kale warkan ay warbaahinta markaas ingiriiska ku tiri ninka waa baxaya ninka naadiga kubadda cagta United uu iman doonaa ogsoono laakiin kaliyad maaha kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga naadiga doonaya Liverpool waxay doonaysaa inay iskala kiciso in kooxdu marka wax badan ay sameeyso in kooxdu ay ku dadaasho sidii tayadeedu dib ugu soo celin lahayd Jadon Sancho marka Manchester United ayaa ugu dhow Liverpoolna ka reebin adigu kooxda baad is leedahay uu ku haboon yahay marka Jadon xilareedkiisii ugu dambeeyay uu ku qaatay kooxda kubadda cagta Dortmund sida warbaahinta intooda badan bay qoreyso